أنا دمبيلة هن أيا وحا إيقا دكتين قف دمبيلة وادي بارباري سان وحا ربتين كيسان أنا قلينا دي بسو أوكتان عنو قان سيدا أوكو كرابا وكرا يا هدي أوكرانا سان تلتان قفا أسيق إهن أوكا تلين إيسا هواي راتي مجرتو أمر كيس أيا لغو نغمي دونا عنو قان هدي أوين هذا قف كاسين قف كلماها وقيسيق قيسيق أودالي ومهندر باو بالي Bali iyo Balram waxa ay ahaayeen laba nin oo saaxiib ah waxayna aad u jeclaayeen mar walba in ay nabad ka shaqeeyaan Bahubali waxa uu ahaa nin dadka u gargaara garab nasiya boqortooyadan aan arkayso 25 sanaba dagaal ayaa ka dhaca dagaalkaas ayuu isku dayaa mar walba inuu ka hortago nabadana uu ka shaqeeyo taasna waxa garab ku siin jiray ragga boqortooyada kala tirsan Rodrama Devi iyadana waxa ay ka mid tahay boqortooyada filinkan waxa lagu tarjumay waa naag aad u wanaagsan studio fan broch waxa ayna mar walba ku daydaa in ay masaakiinta caawiso sanad walbana mandirka ayay aadaa si ay u soo duceysato oo ay uga hortagto musiibada ku soo socota boqortooyadooda fanbroch.com Anolato. حقين جاي أمريكا. سيد أقول لك سياب بدنا كبيح يا كوري ماشي دون تتجي. ويا أمريكا هذا أي جرو. ورك حي أي كوري أمريكا يا جرمانة. ويا أنا يقولك كالي ريسو. بريا.
maroodigan dagaal uma socdo. فيري مدام انت واد قمت وحي اوت لا ما اركو سو دامت ايانا هي اي كولاده اوف ايا لو يري بو ور فيري اديه وليا ما كو فكرتي هويدا انا الدنيا كمسافرست او انا دشم اسكو دايده ولي ايشك أنا قبل مدة سواء أنكو فكرة، صوبت متقنا، ب
boqortooyada adiga aad lahayd ayay ninkaas kale ku wareejisay. Ka war, soo xayawaannimo ma aan, waxaaba fiicnaydba markii ay ku dhashay inaan bedilaba duqdaas oo aan nafta dhaafsiiyo. Taas waxaa ka sii daran markay dhaxalkii boqortooyada kala qaybisay oo hal qayb oo yar ay adiga ku siisay. Markaas ayaanba go'aansadayba duqdaas ayada dhanba in laga takhalluso oo loo dhammeeyo. Soo sax maan wiilkaygii, war dhaxalkii ayay ku dheeshay annaga mustaqbalkeennii oo dhan ayay baabi'isay. Marka wax la dilo ma waysan istaahelin. Ii sheeg bal adaan ku weydiinayaa wiilkaygii. Aabe, kulaylka wax kaa keena waan dareemi karaa. Daba dhilifkii hooyada u shaqaynaya ayaa soo socda xagga fiire. Warhay, daba dhilifka weyn, maxaa kaa cusub maanta? Ii sheeg. Waa ku salaam mudan. Waa kaa qaaday sooda. Mudane, sanadkan soo socdo baahubali waa xilligii la caleema saari lahaa. Waxaana la rabaa weliba adiga gacantaada inaa ku caleema saarto. Ma dhici karto! War maxaad ku hadlaysaa? Markii hore booska aniga aan lahaa walaalkay ayaa lagu bedelay oo la wareegay. Haddana booska wiilkayga, miyaa la rabaa wiilkii walaalkay u dhalay in lagu wareejiyo? Middaas mid dhacaysa maan. War kaale, midda kale aniga iyo wiilkayga ma boqortooyadan unbaan qabaan u ahaanaynaa? Xaq ma lihin miyaa boqortooyada? Ii sheeg bal. Teeda kale waxaan kuu sheegayaa, mid dhacaysa maahan middaan in la inkiro xaqa aan ku leenahay boqortooyada. War fiiri, ma gacantan dabaysha iiga dhacday ayaa laygu yasayaa? War gacantayda kale ayaa fiyow muujeedaa. Gacantayda kale ayada ayaan boqol qof ku baabi'inayaa, xaqaygana waa nacsanayaa. Mudana, adiga sidaada ma ogtahay boqortooyada waxa lagugu diidan yahay? Waayo fikraddaada ayaa xun. Wariya, maxaad ku hadlaysaa? Warkaale, ma la socotaa boqortooyada qofkii erey khaldan kula hadlo? Ma ilowda in carabka laga jaro? Taas waan ogahay aniga. Adiga laakiin ma ogtahay sultaanka cidda dishay oo weliba gacantiisa ku dishay? Ya, waa adiga, wax walbana waa ogahay. Ma maqashay adiga? Ya, wakaale, adiga ma maqashay? Maya, ma maqlin aniga. Waayo ey ayaan ahay, laakiin wax baan uriyaa. Marwa, waxaan ku dhihi lahay suldaanadan aa ujeedid aan u soo dooqni wiilkaaga inas guursada, balse suldaanada meeshaa nan iyadaa ugu iftiin badan. Gabadhan aniga ima aysan qancin. Baahubalina ma guursanayo, waa inaad gabar kale u raadisaan sida ugu dhaqsiya. Waayahay. Gabadha wiilkayga baahubali oo keliya ma guursanaye, aqalkana waxay noqonaysaa suldaamadiisa, mana doonayo. Gabar dadka ay far ku fiiqaan ay waxun ka sheegaan, waxaan rabaa inay noqoto gabar wanaagsan. Hooy, ma adiga ii yeeray? Haa, bahu aniga ayaa kuu yeeray. Waa inaad baxdaa oo bishaam caadaa. Suldaamada waqtigu waa xun yahay, beledka dhan waa qasan yahay, si umalaysid maayn. Haddii wiilka qasrigeena taliska uu dhex joogo uusan bixin, siduu gabadhaa ku soo arkayaa? Inuu bixo uu ku qasban yahay. Teeda kale, gabadhii wiilkayga waa ay soo baxday, waa inaad ka hortagtaa. Adigana safarkooda waa inaad u diyaarisaa. Aniga waxaan doonayaa gabadhaas inay noqoto mid adiga ku anfacda wiilkaygii, ma garatay? Waayahay. Haddaba hawshiina qabsada dhaqso. Waayahay. Abtiga ma raacay, maad iga daysid? Abti wuu dhibaanta safar ku sii jiro. Iidaa marka wiilkaygii inuu ku raaco abtiga waad ku qasban tahay, kumana dhibaayo. Adiga gabadha uun soo arag, ii keen boqoradiida. Way.
واكنا نينك الدنبي قلن إن خابتنا أساقا مرأي أبتي أرنت قبل ما حتيقى إيسا أرنت قبل أدنك أغهل دو قبل أرتكو آتي آذي أخرح بضنطاي أنا بخورتويدين وأكتها قبل ساس أخرح بضن ما لقيه لها سيفة في من دليل لقيه لها أبتي ما أنا قديست يا أخي ويلكي تتكن أدو جيتو وارير بندالي تتكن أنا بيها أني نغسر لنتا وحين أني غارسيا مريوين تتكن وادد للدلي مرك للدلي أيا بيها لغسر شيء قبل قول مجدو أمين فاستدان إيه فانتسيالهان أدو جيدد أديك أيا لغو قتل قلو ويلكي ألابتن أدو جيددنا ووحن أديك كو قتل قلو بالكوران قروح ديدا ما كهشي كسيدي كليهين mid kale ayaan ka iloobay qasadan adiga kugu talagalay 25 mitir ayay wax ka tooganeysa arag hay hadidan ee farxadan badan mu waxa ka keentay maadaama walaalkii la caleema saaray anigana waxa digu sasabaysa waxyaabo aan qiimo ka lahayn agteeda laakiinse hooyo ayaa tahay waan ku tixgelinaya amarkaagana wax walba waa iga muhiimsan yahay amarkaagana jiro haddii ka tambeeyo نيدا دج وحول بوج عشا أنا كوسا مينا مسيرنا يقوم يجرو يلا صعد مانت هاي وادي سلام حق يلا صعد مانت واول يا ابن ابيو مانت سو دوين خطر اجري فان بروج ويلكي تكون هي وما ذي مقرني هذيك تكون وهي وما ذين لولتوس هذيك انا اركي دون ابوتي لي خطان خطر واي به لكنه حلا يا بني خطان صعب دغاني بزياوة سلطانك حقوك بحي أسر أو ما بلوك جيدة بحقوك أذي هاي ورياغ ها حقوك رعي إذيك هلا بحنا خير نقا صعب بعض خير تكلم نقا صعب بعض إذيك ماشي نستقل هذا نعس نعس كيس Thank you.
tahay baho hubka ii soo dhiib baho maxay dhegaysanay warseebta ii soo dhiib dadka iska dhaciya baho ii soo tur seebta maxaa kugu dhacay war maxay ii dhegaysanay baho seebtii sii wala dil rabaaye kale maanta show aa dhigoosa khatar iska dhigoosa gabadha maa istutusoosa gabadha madaxeeda maa waxaanoo dhan u dilowsa adiga ii sheeg yaa waa hadalay maanta maclanaa iska dhigoosaa be gabar darteeda wax walba iga suurto kaal ani haddaa ma ii dilaysaa madaxeeda waa laga yaabaa aniga maa idilaysaa anoo maclinkaada oo ku soo toobar yaraantaada ilaa hadda magacaa magacaa bo aniga wax walba iga suurtoobaane gabar hadday hor timaado rakaan ha lay xiro dadkii alaabaan ka soo qaateen dibha loogu celiyey dadka iga qabo ushaan ka joog dadkan waa in la inqaabaa cid la cafinaya ma jirto aaba adinka waa mahadsan tahay waa noo dadaashay idinkaamudanjubanin fiican warheedhe wiil yaroo dhallinyaro ayaata dadkan tuugada dhacdana waa ka celiweysay sabab maya suldaamada xoogaa wax waay ma taqaanaa ninkaa sidiisaba caajisool waa mashaqaysta waay kaale inta imaaw ninkaa marka gurigoo dhan waa laga soo eriyey waa laga soo saaray haa ya maxaa tiri guriga ayaa laga soo buriyey ah haa guriga waana laga soo buriyey marka waxaan kaa rabnaa adiga inaad shaqana siiso waayo dadka adigaa garab siiyey mogtahay shaqaala haddaa gurigaada waan kaaga naqanaynaa aniga ayaa tababaraya waayahay aniga shaqo waad iga helaysaan balse waxaa ka horeyso habka seefta loogu dagaaltamo haddii aad taqaan aniga waa ii shaqayn kartaa si fiican anaa u tababaraya ka bax adiga ya waayahay waayahay suldaan adigale waa maadsan tahay hay meesha waa imaanay waad ogtihiin waqti dhow xaflad ayaa nagu soo foolleh martidan inaan si fiican usoo dhawaysan ayaa idinkaga baahanahay taxta amrag amarkaaga ayaa jiro wax walba anagaa dhammaynayno aniga gabartee suldaanaa tahay dagaal inaad isku diyaarisid maahay waxaas dhib ma lahan yaa gamuunkane labalaba xaba falaara u gerisa be khatar waay qoftaa wax walba waa dhammaysa adi dhafnii jabka joojiya ku dhahay saasnawaad inaa gabadhan gabar ahaan aad u tababarta ayay ahayd sidee wax u wadaa marka adiga ma wiilaa nalaga soo doonanaa mase gabaraa nalaga soo doonanaya sidee wax kaa yihiinaanba fahmi lahay aniga kaalay waxaan idin tusayaa dhalo tusha taabanin soo soc aniga waxaan ku yidhahda keliyaad midda kale baashaan ma arkaysaa gamuun ma waa gamuun ee tartiib daladala waxaan ku raago oo keliyata samey seeftan ayaan ka bilaabaynaa ciyaarta maanta ina keena way way adiga maxaad taqaanaa wax badanaa aqaanaa aniga katim iyo kukun waxyaala soo katim aniga katana ay xafadeenfiirbalwaxusheega katimekatin iyo kukun meesha ma taagno seeftan ayaa maanta ku bilaabma sidan ayaa leedahay kadibna sidan ayaa leedahay waa kee qabo kaletababar laga maqan aamusyaakaale kaale anaa kustaay eg meeshan fiiri sanaanaa gacanta u jiidaysaa haye adigoo simanaan rabaa macnaa abo abo hay khataraa tahay ba adiga muruhaaniyaa tahay geedka dhan waa kala faliikda mujada waa goosiye aniga khataranaa moogtaa awoodaan leedahay aan ku dhahay muruhaan leedahay suldaan adi camal adduunka ma jiraan ku dhahay vaa vaa aa tahay khataraa tahay aan ku dhahay
ninka khalis ma jir ninka xog badan ma sha ma bajooga ba sultan eh kaal horti kaal saaxiib hee hee wa kanay aniga adiga wa ka hel mubtah amaanta aadan wa hel bahu metelka illa yeme khawada saadiga khoftan waxta ay imesha kaso jeeti ul jeeti dad ma u sheegti taadiga ma had isku liida saadiga nin boqorto ya tahay sheekada ma sheega jicil adigana waxba kama fahmaysid oo ana ma wax ka fahmayni hadin ka fahmayni ee sheekada hadin ka fahmi oo markaas ma fahmaysid de bartoko wax ii sheekbe wax ii sheeka feer labadan jimbir jicilku sidoo ma talaayn maanta jicilka ayaga laga bartaa jawi degan ay ku jiraan kaligooda marka aniga waxaan rabaa xurriyadda aan kale inaan jicil u matalo maana jicil iska yeela ma doonayo aniga igarkay horta ko bentada ma shimbirta fiirde waa iska buuweysa geedkii rabta isku koreysa sidii rabaan isku shimihay laakiin bini'aadanka markii jicil matala amba markii isu kaasayn xuuq iyo dagaal iyo wax daran ma ka dhammaada magtaa laakiin shimbirta fiirde war dhan ma ku jirto kaal aragsi u baashaa looyin jicil bi uu awreen baa naftirkeega accidenti kale maxaa ku dhacsaa kale wax kale goosay mi ceber ta kale adig ha ma ma wa sultan ma taa socota haye haye aan iska xaray baash sultan ma soo dhaw madsanid oo ku soo dhaweyna awad soo dheeratay sida wax u jiraan in madam saaka geedka markaa jibinaysa aniga aan ku ag joogin hadaan rabaa inaan arko hafka u jibinaysa iya hadda hadda alwaah weyn geed intee laga keenaa oo macnaa aan ku tusiyo waa yaa waa yaa la meel uu iska yaa la mudan aniga diyaar ah dhan walba diyaar ah geedki waa la helay laakiin safety awe safety hadda diyaar ma safety ka baa safety safety ma arko waa tan iyada atash kumar sultan suk saway adjin ma qabta subaxi wixii la suubi caw madow ma la suubi hadii kala xumaya ku raci amba illa ku raci saway adi il in ku raci marta adoo sultan saway adaga warun sida dadid ayaan kaaga helay maadama wixii muhiimka ayad marhaba biraro tuwan bixena sabab ugaarsi ugaarsi dad maalo ugaarsada saywaad wax maya illi baxii imroodiyali waxyaalaha soo kale ayaan rabaa inaan soo ugaarsano isdiyaari adiga dadkan hore igu soo wad laakiin ninkan wiligiisa dooli haddaa ma ugaarsanna ugaarsi sesku aada ses wax ku dilaa ii sheeg indhaha waxay u furmaayaan bannaanka markuu tago intuu guriga ku jira waxba indhaha uma furmaayaan isdiyaari ayaan ku leeyahay dhaqsada يا عسكر ماشي صار كده كرم حدو قدرتن وابدي شو سوي sultanka dofaras dilibe mujeedino khatar way daha dofara dis sultanka khatar atay yaa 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 aha sultanka khatar way alo bhai ayran
هاي ضف على الوكال خوشيش ايدي كو ادي اخذني ايش قال اديك امس نو اي واحد يسوي واحد يس اديك مي امس كرتيت كوز دعد وكيف وكل فت خطر بادي سواد أبو أبو كيا شيشة سيفي أنا سؤال هل يانكو ده خطر هذا خطر خطر ها سلطان كينا خطر وايان كده كان عرق سسوا أوليفاي سلطان كينا أنا لا لا سلطان كينا أنا لا لا سلطان كا سلطان ما ده هو عرس تمجد ها سلطان كا خطر إيه ها نرق وايان كده وريا أها أنا لا لا فير أدي أبو معانو خطر أتاي أنا كنا نقول متى ويلي جاي ماكين. بس أمانتي قدا. هاي ب. هاي سلطان مدام. دت كان مركز النمية. إبرو وعي جيدو وعي. غوري غورتي سند استاجس. أها. يروكو أبور. أساس وعي. معنا خذنا. يا. أنا كمرك هرا أيام أكوارك إنا توقف تببرا. أسخر خرينا يا. أنا كا. يا وعي. كذلو سنة. ما قاعد يشك. أنا ما قاعد. شيفو شيفو سلال الو باي حوايد محمد عيني قعدت انجلاتي برف انت با لوغ معونين اي وا غعن رغيد او ويلي با تبرن مخي ترين يا ابتيغا مخي شو وسه ما فهمت حاول قعنتي حاول ما يسر تامد انك قعنتي سحي وادكات مو فود استنارت كدوي ليوا مو فود وحلي راه بيراتي ما جرتو نكا هان ديار غري رخصد وات جابيني ناي يا يا سي عمل له حاسو برتين هتن لي بقى او لي بقى مسوتين لي بقى مسو الو باي دي بي اسو بود دي بي دي بي واي دي بي دي بي واكنا سر تامد تو كتو غاني كام سحي لك راه كتو غاني ستثبت بادي الو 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 واكناي الو ايغاري كان سكو تشبياني انكارتي واكنا معاي فيري جاركي فير دي واكنا تيب السلطان مت هلا هلا مربينو ايغارك كل انت واك جبتك انت واك جبت انت كتابي هنا دباتي ومشان عسوبي هنا ايغاركي واك جبي هذا دم بكسن له داويك كان نقصده الو واكنا ايغاركي واك جبي هذا واكنا ايغاركي ابتيغان واهي ايغاركي محادي بركي وركو جاي وحان ادي انا محاسوبيها بس واي الكي ايغار واي جمي محاسوبيها وريا سوفني سوريا دي يو سو بركني كينا ما تسني اني غيرك من غداوات او دياري خلصي مركه يا الغي المامين وعف مداوات سلو داويها يا داويها مداوات كان شيغو الا حتى ما كسن اني غيرك واي جوي ابتي معشيو قال تبيك محيسيني بس تضفر واحد محاو انت تبيك اسكاي ما مزوجي اتواكن ايغرك سلو داويها هسمك داويها ساعدي ايشك هسم هسمك داوي موديلي اتكبيبي موديلي مداووا مايي انا وهسنا اتنه ايغرك سلو داوينا سلطان مت ادم وهسه سايغر كي معافي ما دارنت ايشك الو انا ايغرتي وحان شيغه اي وح كلمه كلو ايغر كي سس دعوي او قال انا واسكو دحيا اي وحين شيغو اي مو يعني محسوبيا اتوا كان انت وح كبلاوا سلو كبا سلو دابيها سعمل اذا كنت وسعتين به لوري جو كاي بو ميا كها جو پیار جتائے وہ بابا کہا بولا ہے وہ انجان ہے جگ سے اسے کون ہے جو لاڈ جتائے رے भोले भोले लोरी जो गाए वो मैया कहां जो प्यार जताए वो बाबा कहां भोला है वो अनजान है जग से उस कौन है जो लाड जताए रे हाय वहली मु तैयारी से वन तैयारी है न कहने है मुरी बंसी बजाइए
fanbroj.com kanha so ja sara o kanha so ja sara kanha so ja sara o kanha so ja sara kanha so ja sara o kanha so ja sara madana madasudana manohara manmohana madana madasudana manohara manmohana parinchi vajana ninki baa bali aha wuu baxay wuxuu aaday suldaamada xaggeeda wuxuuna iska dhigay nin aan waxba aqoonin oo eberkiisa ah eber waaba yahayba ninkaas sababtoo ah daacad ayayba ka tahay doqonnimada muxuu ka doonay laakiin tuulada suldaamada darteed ayuu u aaday wuuna jeclaaday risaaladii ay soo dirtayna waa kan waa cajiib saldaanada iyo suldaamadiiba ma asaga ayaa isku darsaday labadaba aniga ayaa la wareegaya laakiin sidee sidee maxay tahay waxaan xaq u leeyahay cid aan kala tashan warso walaalkaa kaa yar maahan suldaamada iyo saldaanadiisaba uga leexo sida la ajligeed ayaan u leeyahay saldaanada iyo suldaamada intaba aniga ayaa xaqeeda iska leh waa inaan gacanta ku dhigaa wiilkayga haa hooyo maxaa ku helay saaka quraacda kugumaan arkin almiitada ma aada soo aadin miyaad xanuunsan tahay sidee bay wax kaa yihiin maya hooyo gaajo ma hayso taas anaa kuu sheegaa igaarka waa sooman yahay soon ah haa shardiyas gali oo sabab muxuu u soomay sababtis u soomay iyo shardigaas gali muku tusnaa qoftis u gali maxaa ku hadlaysaa wariya u kaada wiilkaygii waan arkayaa itus inaan arka anigaa diyaar u ahe waa waree qurux badanaa indheheba igala baxday gabadhaan iyay aheedna gabartaan qof kale u malayni suldaanad way deviisiina alla igaarkaaga qalbigiisay degtay habeenkii masaxda maalintiina ma joogo maantan darteedaas u sooman yahay haa inankeegi ma gabadhan baad doonaysaa adiga haa hooyo waa nolosheeda waa nafteeda sidee kaa noqotay guraaj waxaad u codsanaysaa sida gabar caadi oo kale qoftan waa suldaamad hadday tahay oo annagaba soo reer suldaan ma nihin cid aan keliyadana haba yaraatay ma jirto inankaygana waa boqor waa suldaankeenna codsiiro isaga doonayo miyaan aniga u fududeyn waaye taa may suurta gelaysaa kaba soo qaad adigoo gacanta ku haysta suldaamadan inankaygiio anigaana kuu keenaayo waa ballanaan kaa qaaday mandari waxaad samaynaysaa khayaar anaga xaggeenna ka socoto oo sooriyo iyo weliba geysa gabadha waa inaad u dirtaa lacag iyo hadiyada badan si noolagu doono adigana saxamadii waa inaad dahab ku soo wada saftaa iyo weliba lacag si gabadhaas reerkeeda loogu geeyo isii seefteedii dahabka ahayd ii dhiib seeftan boqoradda uu boqorkayga jeclaaday ayaa waji fur looga dhigayaa iyadana waa hadiyad aniga xaggeyga ka socoto dhammaantiin intiina kale waa inaad dhigihiina si fiican u furtaan waxaan diyaarinaynaa xafladda arooska wiilkayga si wanaagsan ha iskugu duba dhacdo sooriyadan aad arkaysaan oo kala duwan dahabaa ku jiro lacagaa ku jirto wax ka maqan ma laha
waxaan ugu tala galnay gabadhiina waxaan u soo doonay waa wiilkeena waxaan rabnaa suldaamada inaan guurino oo wiilkeena u guurino runtii suldaamada iiga sheekee intay halkaas ka soo laabanayaan sheekada suldaamada suldaamada aad iyo aad u qurux badan tahay moqtay aadi ma qof nasiib badan waa annaga wiilkeena gabdho badan ayaa soo doontay oo suldaamiyaal ah waana u diidnay maxaa yeelay gabadhiina ayaa nasiib u yeelatay inuu jeclaado marka iyadaa nasiib leh wiilkeenna ha ogolaato war hantii kuma yara magaaladoo dhan asiga ayaa iska leh wax walba oo magaaladan yaalana asiga hoostiisa ayay imaanayaan lobaay aniga waxaan ku leeyahay nasiib ayaad leedahaye wiilkeenna ogolow si uu kuu guursado hadiyadan aad soo dhiibteen miyaa sidaan u qurux badan mase dadka hadiyada soo dhiibana sidaan oo kale u qurux badan yihiin hadiyadan adiga aad ammaanayso qaaliga kula ah aniga agteeda waxay ka tahay ayaaba iska yar cagasaarkayga ayaa ka qaalisan hadiyadaad maanta o dhan buu buuxday afkaadeeda buyaal adiga aamus ayaan ku leeyahay goobtan aad taagan tahay waa goobtayda goobtan ha u malaynin goobtaad adiga lahayd waxaad doonta aad ka sheegaysa war heedha aniga nin wax matara ah inuu iguursaday iska daayay eygayga xataa kuma aaminaayo hadalka waa kuu dhammeeyey albaabka iiga deg ayaan ku leeyahay maya may macquul ma suldaanada go'aan ayay leedahay maxaad ugu hortegaysaan idig ii sheega bal sida doonta ayay go'aan u gaari kartaa heedha aniga hadalkaygao keliya qor aniga alaabtan aa wadiin uma baahni hadalladeedoo keliya waa inaa waraaqda aad ku qortaa una geysaan suldaamada waxay soo dhahday hantidan iyo sooryadan aad wadiin idinka ayay agtiina qiimo ka leeyihiin aniga agteeda wax qiimo ay ka leeyihiin haba yaraatee ma jirto ninkaanna kama bahelinbo aniga dooqayga ma ahin mana u baahni seeftin way soo celisi basal ku googosta ayay idiin tiri fariinteeda waxaa kaloo ku jiray wiilkiinna hadduu diyaar u yahay inuu qabaan ii noqdo wuu imaan karaa agteyda kisti yareedoo xayawaanka aan sii lahaa ayaan asiga siinayaa hadduu diyaar u yahay ha imaado shaqaalahayga ayuu noqonaa aa wadaadkii gabartay oo aykan naagtaas anigaa u tagaayo oo nafta dhaafinaayo ee waxaad samaysaan waxaan ku weerargillaha lii diyaariyo u kaada adiga war looma baahnaba in aad gabadhaas xunta ah duulaan ku qaado bahubali ayaa tuulada joogo isaga uun amarsii hawshana asagaa ka cabaayo oo u dhammaynaayo marka adiga inaad baxdaba looma baahna dhallinyarada ayaa ku aada middaas war naagtan aniga korka ayay dab iiga shiday sina uga hari maayo ha loo sheega baahubali ha raadiya gabadhaas si walbay ahaataba waa inuu nooga soo cadgooyaa ay weeyaan dadkan waali ayay wadaan gabar aniga i jecel oo ani ii dhimanayso nin kale see yeelaysa aniba ii jeeda gabadha jecel ahaayo taas waxaan kuu keenii ninkiiyaba u heesay markii aragtiidbo hees jecel oo macaane ninkii u qaaday jecele waay naagtaas ma loo geli karo ya maxaa tiri ha ninkii u heesay waa ka huwa maroodiga ayaan hoos dhigaayaa asagaana ku istaagayo dehe abo baahu laba akhbaar ayaan kuu hayaa mid farxad leh iyo mid naxtin leh keen kuu hormaraya farxadda ii sheeg marka hore kan farxadda waxaa waaye maamada markino ayaa reerkan waxay u soo dhiibtay soori arrintan waan ku farxay aniga a ku farxeed muxuu mee laakiin soorida gabadha suldaamada ayadoo caraysan ayay soorida ku celisay wax walbaan dareensanahay maxaad dareensan tahay adiga maxaa yeele suldaamada aniga ay jeceshahay qofkaas si yeelay marka yaa adiga miy ku jeceshahay iya abtigina keen he ciidan ayaa soo socda ya xilligan xaggee u socota adiga marka hore maskiin camala u socon jirtay laakiin hadda nin geesi oo kale u soconaysaa shafkaa taagaysaaye suldaamadaan rabaa yaa suldaamadda xilligan maa loo tagaa marka saxaddan waa siqda dhexe suldaamadda dagaal ayaa ku soo socda ya anigana waxaan rabaa inaan badbaadiyo sidee adigu badbaadinaysaa anigoo jooga sidee u badbaadin kartaa aniga hadda wax ku ka joog ya ya ma aniga suldaanaad gacani khaasa
وريا فير هذيك تخيو ما حنا فيرني سافت هذا ما سوق حسيت ما تقال انت اوكي عدو يا كوسوغر هذيكنا حلقة بهاي إنا الضغالنتم حايا لعدو هدي هذا إنسكد عن كوا إيه كاسينا يعني فولي حتى ما أنتو كلو الضغالما حايا لعدو قوري قاقي كوكو مادين هذيكنا حتكو قصبنتا إنا تسكد في عدو حتكو قو سيفت أنت أنا ترى كيسو، كيسني ما يدقال أيه قات كاتي. فضة. يا تهي هذيك حيلا كل شيء لما تاكنا لكن هلا كم
مدن دتك غداه كان الا هدا انا اخبار من سوسيم مركز سيده غداه كان لو قتال انا نو شيق بل تاس انا واخنا ما قسيس انا ماشي انتقال يا نونيم دغال كان وينن كان انا مرنا كجوكسن ديار يا دتي سومان ان دغالنتان ديار يا اولاي ها dagaalku waan gali karnaa diyaar ayaa tii Soomaa haa diyaar anay hala gala dagaalku waan gali na diyaar anay korso fuula sugeesen harga soo jiida isoo diba
فكرة الله حلق عنت مركان كو خاذي وصل دا مدام بتبادنا إلهيد أنا قوى كو فهمي واي قفك وحتدك يسمغلات عربتو كدي بيد أودي سأغاني سان أذيك حتى إيه مشاريرين محايا لو حتى قف قيسي إيه كان ماسك دعيس إيجاركي هذه نيم في عناتة وقت في عن وانو إمادي إيه هذا ياواي إيشك بو تاسع إسكو مرجنة إذا كان مراد نقلنا هاي مراد كين منو سميه السينها مراد كويرا نقلنا هاي إذا كان بدد وين أنا قد سيد وحنا وصل بها كرتين إيجارك ما أركنو أكستوير جعل نقل وح كلام مجران قبل أصل نسيب كلنا ييت هاي إيه خوف كلام ما سلطامة لس جعل هذا نمرك وحربنا إنك ترتين فرحتان ميت كوي وانا قايل لك لهين المجرت محيه فرينتا ان هذا الهي عيدن كان كسو ويرري وحي آي عيدن كيغا قيانو هل كاغا تاغناو اني غمر كور وان كسو دوي وان كعاوي وحان اسلا قف كان واقف وناكسنو ايدلا سو ديري بلس قيانو لا ايا نقطي يا تا اديغا ايشك قف كا اتاهي قياس اني يتي ملائكتا أديكم كويدينا سلطان. سؤال شو جوابتي هذا النوع عثمان أي جواب يا تا يا ديكا. لا بس أنا هبذك على شنو يعني كا. نك أنا أوجدين وأنك قرده معشرتي كنا خرب السلطان كا. ويل كان كسي أوجدين وحنا شيء. سلطان متى ما قال الله رقم تا ديفي. نك أنا أوجدين. وا كيسينا واهل جماعينا او وليبا معاشرتي سلاس وغادا مجي حيسدنا وحا لا دها مهندر باو بلي اكرو يستكي غكي قف لابتي مضى الناس جلبيه قبصته واجب معها قلضة ايه قلوسة حيه استاقه لكن هابرتا سوريدا محي اسو ديبتي ايه هابرتا سوريدا وحي اسو ديبتي وحمك اللي اوغا سلطامتا داد كان اني جعلين او جعل اسكد حاينا ما اوغين مركي معنا او سوريدا او عليسان ايذنه ساسي ايذني وسو اذيك ستي وحناخذي معنا الحاصل وحاذين شيقة هويدي اني من رواق الدومين تلاول بايقاد هويدي وامت سحان قوان كي قارتنا ويكو سحان تاي هويدي وحان إلابون هويدي ويلكي كولا قعلوتي إنا تأذيك قرسيت إنا هانتي أذيك أيان كجعل هايانيقة مهل ألا لماشا دون توان كور راعايا لكن لغا ميا بنينا أن أذيك أهنينا قرسيدو أهدي أذيك أي إلا يذها قرسان لغا ميا بينا قرسيدانيقة أذيك أوكلي أي قرسانيسي نفسد أهدي أذيك إيه بيسي أنا وحن بلنك هالقاضية قف عن أنا جهل إنه صناديق كوكوزة نلشينه يجيردينا أنت بقى وابنك لازم كل قطعه أمانة دينا أديك أيها فراها كاسارني مسؤولي دينا أنيك أيها صغر سلطامدا ina biya jirkaaga inay gaarto kuma ogol laakiin waxaan arkaa aniga inaad difirnaas misana maskaxdaada meel kale inay jirto
gabadheeda adiga waxbaha ka bakin maamada ma arkino waxay kuu kolkoolinaysaa sida gabadheedoo kale ku soo dhowow mahesh bati hadiyadahaad iigu talo gashay aniga si kibir ku dheehanyaha ayaan dib kuugu soo celiyey waxaan rabaa haddii ay macquul tahay inaad iska kaycafiso igana raalli ahaato haddii aad awoodo kibirka iyo islaweynadu kugu jiro ayaanba kaaga helay aniga oona kugu doortay ninka ku guursan rabo garabkiisa istaag go'aankayga inuu saxsan yahay inuu qaldan yahay markaas ayaanu kala ogaanaynaa ee soo soco gabray xaggeedu socotaa
waxaad adiga samayn tiri ayaan samaynayaa. Ninkaan kula doonayo waa baladeef. Adiga maxaad ku hadlaysaa aniga? Dooqayga iyo jacaylkayga baa uu balay waaye. Qofaan rabin aniga laga miyaa. Warwaa maxaa waxa meesha ka dhacaya? Suldaamada qoftaan khalad ma leh. Markii soorida aad soo dhiibtay anigaa ugu sheekeeyey soorida baahubalii xaggiisa inay ka socoto meye gabadha wax khalad ma laha iyada. Marka khaladka anigaa iskale suldaan, waxaad samaynaysa aniga igu samee. Iga aamus adiga. Khalad iyo waxyaabaha aad sheegaysid ma aha wax aniga agteeda ka soconaya. Aniga amarkayga oo keliya ayaa shaqaynaya. Laakiin waxa waaye jooji dhaqaaji waaya suldaamada baahubali. Gabadhan waxaan la jeclaaday inankayga curadka ama garata warkayga, marka waa inaan diyaarinaa. Yaa awood kuu siiya adiga? Marka aniga mustaqbalkayga aad ka hadlaysa amba aad go'aan ka gaarayso, aniga waaba kuu sheega qofka aan jeclahay. Sideese ku diidi kartaa qof aan jeclahay aniga? Naa maxaad tirine? Ma anigaad igu soo hadal celisay? Waryaada gabadhan ilibkeeda cadcada loo jira eeyaha loo daadiyo way baahan yihiine. Waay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 a
قبل أن جرك إذا ضيقت طاقتنا حط أوقاتنا سيفتي لأنني كجبابة هاي قبل أن أنا كأكبر لنا قاضي نرى الفرحة لأنان سيئو معاوة إيقارك بحيرت المانو شيئي هذا هذا لي مانا دي نهو إذي بلانتي خادوا وي أوفيسا حتى نسل هذا لي مانا خلدي سيد إيقارك سيوحكا ينو شيئبو ilaa hadaan imu ku fahmin aniga waxa ku sheegayaa wiilkayga inay saxsan tahay aniga hadalkayga iyo go'aamadeeda oo kaliya waxa ma qaadanaysa aniga amarkayga amarkayga ma ogiye wax kale oo saxsan haba yaraatay ma jirto gabadha qalbigeedu wax ku jira adigoon ogaan ayaa wiilkayga ka balan qaaday taasna waa qalad waadna ku fuuday talo ma baahnaan waad dadashay warma waxad ilowday habartan adiga ku soo korisay oo intan kula soo ekeysiiday ayaad gabar xun darteed maanta ugu soo afcelisay warma waxad ilowday intii sana oo adiga ay ku soo barbaarinaysay oo magaca ay ku siisay war ahsaankii abaalkii ay ku sameysay jawaabteeda muumintan ayaad ka dhigtay war hooyada ma gabadhan xun ayaad ka dooratay mujeeda wiilkaaga jisaar inuu yahay abaalkaagana sida uu ka dhigay waxaad ku soo tiri tacabeelays oo amir war adiga ma waxaad doonaysaa hooyada inay ballankeeda jabiso oo dad korteedu aad ku ceebayso adigana ballankaaga uu ku hirgalo aniga waa aan qasaaray in aan qasaarayna si cad ayay iigu muuqataa laakiin ma aha mid aan qaadan doono baahubali laba wada ayaa ku banaan mid waa inaad amarkayga qaadataa ood ogolaataa gabadhaan adiga aad leedahay waan jeclahay in walaalkaa uu guursado haddii aad adiga taas sameyn weysidna waxaad ogaataa suldaanka sidiisaba balanta kama baxo anigana ma laga yaabo balantan aan ka baxo sababtoo ah adiga igu soo abaabiyey waa hagaag haddii ay sidaas tahay baahubali saldanada wuxuu ka jeclaystay gabar maadaama uu gabadha walaalkiisu quuri waayey anigana waxaan go'aan ku gaaray walaalkii suldaan in laga dhigo uu magaaladan u taliyo booskaasuu markii hore lahaa baahubali suldaamada maxaa ku hadlaysaane waa amarkayga waxaan ku hadlayo balanan qaadana weligay kama laaban dadweyne sidaad arkaysaan fantasiyaan isku soo baxaan meeshan ka dhacaya wax kale maan waxaa la rabaa in loogu caleemo saar ninka lagu magacaabo mahadeef kadib markii baahubali ugu tanaasulay saldanada gabadhan darteed sidaasi darteed mahadeef waxaa la rabaa maanta in lagu caleemo saaro saldanada aan laga dhigo magaaladan madaxeed oo idil isagaana lagu wareejinayaa marka caleemo saarkan waxaan rabnaa inuu ku dhaco si farxad leh balse caleemo saarkan waxaan rabnaa inuu hoggaamiyo ku soo dhoweeyo ninka saldanada iska casilay in lagu magacaabo baahubali asigaana la rabaa inuu caleemo saaro ciidankan uu dabgareeyo Ajayam Asuya Chandrakar
maanta waxaan diyaar u ahay saldanada inaan ku wareejiyo walaalkayga mahadeef weli usiniyada gacmo furna aan ugu wareejiyo. Saldanada sideeda waa dhaxaltooyo soo jireen ah, aniga haddii aan saarnado ama walaalkayga waa isla meeshi. Midda kale saldanada aniga waxaa ugu baxay jacaylkayga dartiis. Dhanka midig diyaar ma tihiin? Dhanka bidixna diyaar ma tihiin? Qayb saddexaad horey u soo socda. Sida aniga aad igu soo dhaweyseen saldanada, hadda waxaan doonayaa walaalkayga gacmo furan inaad ku soo dhaweysaan oo weliba garabkiisa aad taagnaataan. Waayahay suldaan, suldaanka waana inaad soo dhaweysaan. Maanta maadaama lay doortay saldanadan inaan suldaan ka noqdo, waxaan diyaar u ahay inaan ku dhaarto ballan aan idinka qaado si sharaf ah, inaan u maamulo saldanada sharcigeedana aanan jibin marnaba. Suldaan mahadeef ha noolaado! Suldaan mahadeef ha noolaado! Suldaan mahadeef ha noolaado! Suldaan mahadeef ha noolaado! Mahender Bahubali micnaheega aniga haddii aan ahay Mahender Bahubali waxaa igu balan ah saldanada iyo shacabkayga intaba inaan badbaadiyo. Weli ballantaasoo ah mid aan ka qaaday suldaamada Rudra Mahadeef oo ah aniga hooyadee, anigoo goob dagaal joogana lagama yaabo cadowgayga dhabarka inaan aadiyo, anigoo dagaal ku jira haddaan ku dhintana waxba ma u arko, waan ku farxayaa. Bali, Hanalado, Bali, Hanalado, Bali, Hanalado, Bali, Hanalado.
badan waan kuu riyooday waana kuu waashay heer waxaan gaaray adiga inaan kugu riyoodo waxaan soo rafaado waxaan soo silco maanta gacanta ayaan kugu dhigay saldanadana aniga ayaa ka talinaya waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama maanta saldanada laygu wareejiyey aabo ma xasuustaa intaa soo sano waxaan sugayay waxay ahaayeen saldanada inaan gacanta ku dhigi taajkana madax lay saaro wiilkeygi adiga hadda saldanadii aad ku riyoonayso waad heshay awood buuxda ayaad haysataa waa inaad bahubale baabi'isaa oo saldanada aad ka saartaa si foolxumale weliba maya aaba adiga waad khaldamaysaa maxaa yeele aniga saldanada suldaankeedu waa noqday laakiinse go'aanka saldanada aniga ma lihi ilaa iyo hadda hooyo ayaa nool hooyo amarkeedana ma jebin karo waa run hooyo amarkeeda lama jebin karo balse saldanada sharcigeeda iyo nidaamkeeda waa inaan wax ka bedelnaa si kastay ahaataba bahobalihii waa inaan ka cadgoostaa raganimadeeda ayaan ugu cadgoosanayaa dhegaysa suldaamadda adiga mas ayaad naas siisay oo aad soo korisay balse suntiisa maalin ayay jirkaaga si fiican u saaqaysaa adiga hadalkayga mar walba waxba yahay ayaad ka soo qaadaa oo jawaab fiican kaama helo aniga dartee ayaa labadiina walaale isku khilaafteen arrintaasna walwal fara badan ayay igu abuurtaa aniga hooyo mar haddii ay go'aan gaarto waa siday u gaartay adiga ma waxaa la murugsantaa maadaama hooyo aysan imaanin hooyoba imaane anigaana kaa hoo sasa haye adeer ahee hadiyad ma isiinaysid miya gabadheeda maxaa hadiyi kugu keena aniga meeshaan aniga shaqaalo leen ku ekahay waxaan hadiyi kugu keena i wax kale maba awoodo maba haayaba adeer haddii adiga hadiyadaad nii awoodin wax hadii awoodda ayaa jiro maxaasiinaysaa haddii aan kaa codsadana ducadaada ayaan rabnaa baabali aabba ma lahan anigana aabba ma lihi uur ayaana leeyahay waxaana rabaa ducada inaad ka soo qayb gasho adigoo matalaaya aabbaheen aniga gabarteeda cisadaanoo dhan ma isiiseen aniga saan dhan maa ii sharafteen anigana waxaan ii ballan qaadaa madaxayga korkiisan aan ii saaro hadda kadib madaxayga korkiisaa saarintiin wax alla waxay rabtiinna waan ii suu bihaa suldaamada ay maanta ala soo dhaweeyahe hooyo canugaan calooshaada ku jiro annaga ayuu nagu abtirsanayaa isaga ayaan u duceynayaa ee noo ilaali xaqi aad hooyo ku dhihi lahayd adiga ayaa mar hore iska qaaday haddana adiga kuma aysan imaanine cunuga caloosha ku jiro inay u duceysa ayay u timid ama soo daahay maysa waad soo gal geesi cunugiisa waa inuu hogsadaa harag shabeel oo iga gudun shabeelkan asagaa ugaarsado maqaarka ka soo dhigay rumiya kumaar bawbali hadduu gacanta seefkaa saaro dhabarkana uu kaa dharbaaxo aniga iska daaye cunug yar xataa shabeelku u gaarsanayaa suldaan maxaatee faaimaayaal soo dhaweeya aniga halkan uma imaana canugan inaan u duceeyo ee arrin kale darteed ayaan u imid maxaa waaye in arrintaa u socotid ugu horeyn ninka markuu naag guursado
xoogaa yar awooddii way kala ciifaysaa sidaa la ajligeeda. Baahubalii wuxuu ahaan jiray hormuudka ama abaanduulaha, laakiinse saacaddan laga bilaabo maadaama aan suldaan ahay waxaan ku wareejiyay xilkaas ninka kale. Amarkaaga dib. xuquuqdiisa ayaa lagu tumanayaa. Adigani meeshaa ka hadlilad waadba aamusan tahay sida dhagaxyoota ayaa meeshaan fadhidaa. Gabar, adiga maxaa kaa qaldan? Saldanadeenna nidaam iyo sharci u yaalla ayay leedahay. Suldaanka wax walba uu ku hadlayna waa mid uu ku socon yahay, isaga ayaana go'aanka gaari kara. Adiga mid ayaa ilowsan tahay, middaa ilowsan tahay waxay tahay abaanduulo sidiisaba waxaa laga dhigaa qof geesiya oo haliyay ah. Baahubalina waa qof geesiya oo la wada yaqaana, midaa aniga ammaanaya maaha. Baahubalina booskiisa ninka aa ku wareejisay nin geesiya maaha, weligiisna dooli xitaa ma dilin. Haddaba waa yahay ninkan. Maxaad ku hadlay adiga? Aamus adiga, haddaan xaqaaga dhacsan karin aniga ayaa kuu dhicinaya, dadkaana aniga ayaa meel kaa saarayo. Aniga sandaladeeda ayaan kugu wareejinayaa. Ninkayga asigoo dadka ugu sarreeyo uma dulqaadan karin oo haddana dadka ugu liito. Meesha aniga ka talinaya adiga ayaa ka talinaayo. Isku soo diyaari. Ma, xilliga suldaanka uu imaan lahaa ayaa la gaaray. Adiga qofka doonta ahow waa inaad waddada u banaysaa. Soo dhawoodu maashi. May, waa mahadsantihi. Iga hormara idinka. Waayahay. Haa, soo socda, soo socda. Soo dhawaada. Muddo badan ayaan idiin sugay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dad badan waa idinka dambeeya. Dhaqsada, dhaqsada, isfududeeya dhaqsada. Dhaqso, dhaqso, adigana isfududee, dhaqso. Dhaqso, adiga ayaan ku gaadaya. War maxaad sugaysaan? Ii jabeeya gabadha. Maanta maxkamaddeenna waxaa saaran shirkaantii TV oo lagu soo eeday inay faraha ka goysay abaanduulo ciidan. maxkamadda ayay saaran tahay. Xukunkeeda waxaan ka sugaynaa suldaanka. Aan dhegaysana marka suldaanka waxa uu ka dhaho iyo waxa uu ku ciqaabo intaba. Mahadsanid. Waxaa lagugu soo eedeeyay abaanduulo inaad faraha ka goysay. Dood iyo dacwo miyaad ka qabtaa? Ciidanka ayagoo waxba hubsan ayaa aniga soo jeebadeeyeen. Nin abaanduulo ah misna dumarka ku xadgudbaayo aniga weligay ma arkin. Sharciga saldanada meel hagu dhicin. Sharcigan waa mid soo jireen ah. Haddiiba sharcigiinu uu sidaan yahay, sharciga dhan maa dab qabadsiisaan? Sharcigiinu miyaa dhigaayo qof dumar oo masaakiina in lagu xadgudbo misna la jeebeeyo? Kaas sharci maahan ee guba ayaa idin leeyahay. Nin abaanduulaa dumarkiina ku xadgudbo, midaas ma adigaa u ogolaaday? Iska jir gabreey, haddii kelmad qaldan afkaaga saldanadeenna ay uga soo baxdo mar dambe. Adiga waxaa tahay qof kursi iska fadhiya. Xaqa iyo cadaaladda intaba sida loo sooro adiga aqoon uma lihid. Halkan dadka joogo dhanna wax cadaaladda sooraaya aniga kumaba arkinba. Waxaa loo baahan yahay qof cadaaladda yaqaana. Suldaan, gabadhaan meesha ay cafis idinkaga weydiisan lahayd way soo taagan tahay. Go'aan ka gaara ayaan idin leeyahay gabadhaan arrinkeeda. Waa inaad meel saartaan. Halo bay, Baahubali ay maad bakoya. Baahubali bakoya. abaanduule wixii meesha ka dhacay iga sheekey. Suldaan, jaranjarta ciriiri ayay ahayd. Anigana waxaan is lahaa dumarka faaruuje
جرنجرت وبني سدا سدرتت دمر بضلنا ماشي واي مراي مرك أنا قلنا وحنا سلها نظام باوبلي نين كان هرتي تاجن عبسي أيات كو أبوري ساو صوبت والعبسناي وحكى المهن بين أيوشي جاي رنتم بعض حد كذا حصار دافين باوبلي أنا قلنا حد كذا مصار دافع بس نين كان بنتيس يتجرب كسينا سنة ذيك وحلو بين وحلو بعدالنا تقدر باوبلي يا كه صبحين صلنا لدن أنا قلنا يا كتليه شعب كان جوان كي جاي يسوق ين جوان كذا ما هذا ورنت أنا قلنا صار من حقوق سينا كان باوبلي إن جرن جرت عرير أي أهد دمر كانوا وي بدنايين اسيغ قف وليبا او مود او دمر وس سلاحا معناها دوش ايو كتاتاب وي فرح وكليم حط وجرتك مركز يا لو بهنا لبعتنا تكدكت ستوبيد وين انا حشانني باوبلي نينك اسماء اذن دين الشرعي ايات شيء بنت يا تقرب كسينيسي واي وحل بارون اهنقا حسكيك يا ايشيكتي هذا الكيدو كليان امنا عيد كلينا امن لغمياو باوبلي واد قلدنت اي سيد هذا بنام باذيقا اذيقا واحد كوحد قذبتي شروع لي اي عادة يدقن كيويالي سلطنتن موحد اسكم الاسينة ماشان سلطان كتاي مسي واحد امنتي لبذي كلمدود ee haaskaaga kula heedo aha adiga suldaan ayaan ka dhigaya oo suldaanadeeda ayaan kugu wareejinaya kadib ayaa waxa isku qaadatay inaad suldaan tahay laakiin ma tid qofka dambiilaha ah wuxuu maraya ciqaab ciqaabtaada waxa ay tahayna shuruucdada hadda ayaa la soo dujinaya waana lagu qaadaya waa inaad martaa qaladka aad gashay ciqaabtiisa lagu mana cafin doono adiga iyo haaskaaga waxa aad dambiilayaal labadiina dambiilayaalna ciqaabtiina hadda ayaad maraysaan وين العقاب هذا كان؟ ولي بوحي حق وليهن شرعيانا وحاسريقا حد قذب نوعا قفكي سامايو سلطانة إن لقى صارو وانا شرعيقا أنا قد نويالو شروع لوائنا قادتان لبذي نبا وقت حالك سلطانة وإن عاد كبحنان وعمر كسو بحي سلطانة يولي بسلطانك محد سوى يسان ما دام جوانك إنه سداسي أي وحوى كم قبوا أنيك سيفك أنت عندي كل شيء ما بقوا وعذوا أيان سجد دفاع هذا واحد وقته حلو البو أطيبها ديارنا وكوهاي نصد هذانا وان دفاع يا واي وحتى هو يدي كاكا بيمبر سين سوريا بيشرطة هاي يدعيو كلية كاكا بيبن باتي दीपक जलता है क्या कभी अंबर से सूर्य बिछड़ता है क्या कभी बिन बाती दीपक जलता है कैसी है अनहोनी हर आग हुई हम छोड़ गया जो तू कैसे जिएंगे हम तू ही किनारा तू ही सहारा तू जग सारा तू ही हमारा सूरज तू ही तारा जय जयकारा जय जयकारा स्वामी देना साथ हमारा ये सीखी शाले मसाकी तो हमें ईना है मान तो वाह क्या ना गुरिल आनस में शंकु है taasna mid suurta galay isma uu ka gurisineeno ha hey wakasa
जहाँ तेरे पाँव पड़े वो धरती अंबर हो जाए, जाने ये कैसी माया माया है तेरी तू निर्बल चावल। वर्णिक है मैं लोग बहुत हूँ वो जल आया सीधे सुल्तान की ओर आओ वो तले और फिर हम بالفيري هذه هل كان ياد سكجيفتها نكاسنا شعب وين أيو سميست أو سلطان أيو نقضي أو حلاقي أبو وقت الحاضر كان النجا إنه نجا صهور جست أوير نوسو قاده خلط أيان سمينا أرن كيسة إن أنك فكرنا أيه نكاس كيف مهافير؟ وهم حلقان سقط دحاح. كل يوم حماشان كخوان يسوي شيء. إسكت ده أبي. قرشة أيام وتا. خوف أيام هول أديريا. وريادي. سويس تكاله. وأتبع إنسانين كسمد إنسان. وكي. قعنت أذو كسي ده. يد إيمان إنسان. نقصه هول قال. يا كهاد ليس هذا إيش أقبل؟ يان كلو كهاد ليا. باهو بلي أيام كهاد ليا هنيك. هذا مركان ووالته. ولا كم يادون إنسان أديشو. أبي مو والا. بابليو كليما اسغا ايريركيسو ايدل وحان دونيا انان بابيو عيد دحينا سوق عشان وان بابينا يا اديك هدي ادنا سوق عشان وحان يلوب يا ابينا ديتا وحول بانيك وان سو مخلي اني ويلكيغا اقون في ان ايان اولاي مره هدي او غان غارنا ديدل او ما لابانايو wixii waa sameeyna oo yiraadana waa uu ku dhaqaaqaya marka arintaas waa inaan ka hortagnaa arintan hadii abaabuli uu sheegnaa maya ma loo sheegayo ya sababtoo ah hadii loo sheego xataa ma aaminayo balse waa inaan qorshe kale degnaa oo aan uga hortagno maxaan sameeyna marka qof ciidanka ka tirsan ayaa dilaysa ya qof ciidanka ka tirsan ah ballaavir ninkaas ayaa u dhameeyneysa si baxsi ah uga ya waa qasab inaad balaafir disho sawtaa baa balli ayaa ku badbaaday islaantiisa ayaa ku badbaadayso cunuga caloosha ugu jira ayaa ku badbaaday marka waa inuu dhintaa hadii kala dadkaas ku noolaanayaan anigu hale aniga waxa walba maynaayo kas disha si haqa oo usubaxo xumaatadana ay uga suusho meeshaan oo dhan ah
ya kala ima adiga ninki dhamaay oo anaga daacad noo aha ma adiga ayaa na khiyaanay allora baabali ayaa ku soo adeegsan soomaa siwiilkayga uu dilo oo saldanadeena aad u baabeeso midaas aniga ma ka filaynin sidaad ku kaantay in aad na soo weerarto waan ka xumahay midaas kalsooni darro ayaad nagu riday kalsoonideenni waa aad baabeesay warheedhe ma lacag darteen ayaad annaga nooga soo horjeesatay oo habeen saq dhexe aad qasriga inta u soo weerartay isku dayday weliba inaad wiilkayga disho dad badanna waa aad baabeesay ciidamadii waa aad laysay kalsooni darro weyn ayaad nagu riday intaan kadib wax laga fikiray oo meesha ma yaallaan waa inuu baahubali dhintaa hadda maxaad ka fikiraysaa suldaamada ugu sarraysa waa adiga waa inaad amar dhiibtaa ninkaas lagu weeraro si loo soo dilo ninkan wiilkaaga oo keliya maaha waa suldaanka magaalada suldaanka magaalada nin isku day in uu soo weeraro dilana waa in wax laga qabtaa arrintaas ma laga aamusaayo bali inkastoo aanan aniga dhalin haddana naas baan soo siiyey ma aha nin ay ka suurtoodo saqajaanimadan iyo gaadmada noocaan ah baahubali in la dilana xaq ma aha waayo aniga wiilkayga waan aqaanaa kama suurtoobaan waxaas laakiin wiilka la soo weerar waa wiilkaaga midaas ogow adiga baahubali waa wiilkayga aniga ma doonayo taariikhda inay noo gasho laba wiil walaalo ah ayaa isdilay oo saldanad isku dilay waayahay hadda maxaad rabtaa ii sheeg bal laga bilaabo saacaddan adiga waxaan kaa dhigayaa abaanduulaha ciidankayga maadaama aad aaminsan tahay aniga suldaankaaga inaan ahay waxaa lagaaga baahan yahay amarkayga inaad qaadato oo aad oofiso weliba adigoo waan qaadanayaa markaada taas ballan waay baahubali waa inaad soo dishaa ya maxaad ku hadlaysaa adiga baahubali ma aniga gacanteeda ku dilaa suldaamada ninkaa muxuu ku hadlayaa hadalkiina iyo go'aankiina inaan laabtiina roon waad ogtahay baahubali aniga gacanteeda ayaa ku soo koriya adigana sida hooydiisoo kale ayaad naas u soo siisay maanta marka waxaad leedahay baahubali soo dil aniga taas ma samayn karo waxaas wax fudud maaha waa inuu dhintaa baahubali ya aniga taas ma iga suurtoodo mana samayn karo haddii amarkaada aan jibiyine aniga waan ogolahay qodobkayga inaad igu qaado hoo haddaad doonto qoorta iga gooy laakiin baahubali ma dili karo suldaamada ma dilaysaa mise anigaaba gacanteeda ku dilo baahubali ya maya suldaamada adiga gacantaada inaad dhiig ku gashimaba loo baahnaba adiga amarkaada anigaa fulinaya baahubaliin anigaa dilaayo adiga gacantaada waxba dhiigkaa ku haleen anaa baxay anaa soo dilaya baahubali sidaas maxaa kuu diiday haddaan baxaa baahubali baahubali aawe baahubali kaale kabtan ba aa soo socda ciidan badanna waa soo wataa haa ya adiga maa indhaha ku arka haa anaa soo arkay haa saaxiibo rumiyaa sheekadan adiga sii jeg aniga waan baxaya waana soo laabanaa weerar ayaa lagu soo qaaday baahubali aniga
mid ayaa iga ballan qaaday, midaasna waxay ahayd cunugeyga inaad ii xafidi doonto. hadalkayga maqal, meeshaan iskaga tag. Anigu waxba ha iga fikirin. Waa ku baryaa iska tag bax. Orod, iga tag aniga. Aniga sidaan igu dhaaf. Dhaawacaan ahay aniga, waxba ha isku murjina adiga. Adiga nafsataada badbaadi, orod. Orod baa bali, hadalkayga maqal. Wiilkayga hadalkayga maqal, orod bax, waa ku baryaa. Meeshaan iskaga tag. Aniga marxaladan iga tag. Aniga waxba ima gaarayaan, waxba ha ka baqin. Adiga lee bax. Abdi, sidoo hadle adiga. Waan qasbanahay adiga inaan ku badbaadiyo. Adiga soo moogi. Baahu, waxaad balan iga qaaday cunugiga inaad xafideyso, anagana aabbaad noo noqonayso. Marka meeshaan ma kaaga tegi kare. Maya, wiilkayga waa ku baryaa madax adeeg. Iska dhaaf, orod bax. Dhaawac xunaa tahay adiga. Orod baa bali, meeshaan iskaga tag. Abdi, sidoo hadle adiga. Intaad adiga ii joogto, cid aniga dhib ii geysan karto ayaa u jirin. Haddana waa inaa hawshiisa soo qabtaa. Aniga waxba ha ii qaban. Adiga nafsataada badbaadso, orod kac. Bax, orod baa bali, hadalkayga maqal. Maxaa hadalkayga u diideysaa? Maya abdi, adiga maadaama mar walba aad difaaci jirtay, anigana halkan kaaga ma tagi karo. Waa inaan ku difaaca u badbaadiyaa. Intaad adiga ii nooshahayn, aniga wax u gaaray. Iya, we'll be right back.
abti mahadiga idile baho baho bali adam hansamaya amara lesosi baho baho tertib amiga mahasamay kara hoya ya amar igu soo siisi adiga ina ku dilo amarka ina ma jibi kara mahasamaya gacanteed ana ku qabato waa ogtahay marna ma igu suurto ina ku dilo laakiin amar waa ku baraya hoy igu ya baho balan igu dad ya Sultamada, Sultamada, Hanalato, Hanalato. walba amarkayga inaad qaadato waad ku qasban tahay maxaa yeelay ay aan soo korsaday ayaa tahay adiga maxaad leedahay magacayga waa Mahendra Bahubali saldaladan aniga ayaa ka taliya suldaankeedana waa aniga laakiinse way ku ahaan weyse maxaa yeelay saldaladan aniga ayaa ka taliya suldaankeedana waa aniga adiga maba noqon karto hooyaday ayaad ila qaybsata sooma saldaanadana inaad ila qaybsata ayaad doonaysa gabadhan jeclaana adiga ayaa ila wareegay makaa yeelaay laakiinse aniga hadda go'aankan gaaray waan fuuliyey hooyadee ayaan dad u diyaariyey waxaana iska dhigay sida adiga dad aad soo adeegsatoo kale iyadana go'aan waxay ku gaartay adiga in lagu dilcilin aniga ayaa i jeceshahay oo barteeyaan dhumiya adiga maan kuu daaha adiga waa ku dilay hooyadeena waa khiyaanay waa khiyaanay waa khiyaanay kana u jeed baa bali soo baa bali anaga dambiga aan ka galnay yaa naga cafin doono maxaad ku hadlaysaa haa waa lagu khayaanaa adiga wiilkaada ayaa ku khayaanay shir qol ayaa lagu dhigay wiilkaadana waa lagu gudiray baa bali sidaan ayuu ku dhintay hadeer dembigiisa cidnaga cafinaysa mana waa lagu shirqool adiga waana laga akhli badiyey waxaana dhacday baahubali waan ku khayaanay dilkaaga aniga ayaa ka dambeeyey hooyana waan khayaanay ciidankayga ayaan waxaan u adeegsaday aniga inay soo weerareen waxaana ka dhigay adiga inaad soo dirtay baahubali aniga dhiiggiisa makaan daadiyey waan u sheegay adiga amrana igu soo siisay asaga inaan dilo laakiin asaga muxuu igu yiri ma taqaanaa abdi
waa ku baraya hooyo ii ogow igraal naxo gacmihii aad idhaahday noogu tacay isla gacmahaas ayaa ninkaada ku soo dilay aniga maantana gacmahayga ayaa asaay kugu saaray waa ninka xumahay war cunugan diri haddii uu weynaado annaga ayuuna baabi'inaya nagu soo jeesanayaa adinkana sirteenna waaba aad ogaateenba intaysan taas dhicin marka waa in cunuga haddeertaan la dilaa si dhibkii birri imaan lahaa looga hortago oo cunugan uusan cadow noogu noqonin birri marka waa in la dilaa wiilkaygii aan gacanteeda ku soo koriyey ayaan haddana anigii la dilay adigii cunugaagaba qalad ayaan idinka galay aniga marka waxaan rabaa adiga inaad ciqaabtid aniga waxaan ku nasanayaa inaan iska dhinto oo wiilkayga aan iska raaco inaan ka hara ma aha wiilkayga aniga hooyo shacbweyne banaanka ayay joogaan way buuqayaan wayna qaylinayaan dilka baahubalii ma aaminsan adiga u istaag dadkana qanci cunugan arrintiisana aniga igu daa aniga ayaa xalinaya geesigii baahubalii ahaa waa uu dhintay baahubali ma noolo balse waxaa nool canugiisa saldanadana asaga ayaa u talinaayo la wareegaayo baahubali yariiso baahubali yariiso saldanada canugan ayaa u talinaayo meesha suldaan isagaa ka noqonaya annagaana korinayno abaan duule adigana waxaan kaa rabaa inaa xafidid waaya anaiwaale hooyo baahubalii dilkiisa adiga ayaa amar ku bixiyay haddana waxaad doonaysaa canugiisa inaad ii koriso kadibna saldanada isaga uu ka taliyo laakiinse waxaad ilowsan tahay meeshaan amarkayga inuu ku socnaya aawo ciidan waryada aawo askarta habartii cunugeeda baa loo dhamay dhaqsada war naga leexo nakee soo baxana ku badbaadinayso carar سعر
هذه نكينا نكينا كوك حي صباح هوي صباح إيه قد هو يعني عنو جيجا وكلي إيه بتباد وكبريا عنو جيجا هدي أو إيه بتباد أنا باو بلي جيجا إنه نوليا أيها وهاي سنايا عنو جيجا وحن ربا صندنا دان إن أذيك أمرك كديبتو بلني كقاد بد بعد ما دونه markaas kadib hooyadaada waxay gashay xabsi saldanadan aan u jeedidna sideeda qofka kaliya oo dadkii hore ka soo haray waa aniga oo kaliya ayeydaadana waxay ku dadaalaysay xilli walba sida adigu ku badbaadi lahayd ayeyda adigoo ay ku badbaadinaysay ayay nafteeda ku weysay way dhimatay dadkana xaggooda adiga waad ka dhimatay wiilkayga ilaa neefta ugu dambeysa ee ka baxdana adiga ayay ku badbaadinaysay mutashan ila watan sanana adiga ina soo laabtay ayaan ku sugeen wiilkayga maanta waad soo laabtay waxa laga rabaa sultaanna naqta adiga Sultanka Mahendra Bahubali wuu soo laabtay. Adigana waxaan doonayaa garab inaad igu siisaan. Ciidan aad ii samaysaan. Dadkaas qalad weyn ayay ii galeen. Inaan cafiyana lagama yaabo. Waxaan rabaa weerarna aan ku qaado weliba sida uu raqsiyaha badan. Sultanka runtii ileen waa aniga. Waana soo laabtay. Mahendra Bahubali. Adinka hadda garab igu siisaan waxaan ogahay. Meesha inaan gacanta ku dhigayo. Mana laga yaabo inaan cafiyo. Sultan, sidee u dagaalamaynaa anaga? Hubka gacanta kuma haysano. Maxaan sameynaa marka noo sheeg? Gacmiina idu hubka dhiginaysaan. Kalsoonidiinna. Karti waanaad ka dhigataan. Dadkaas in la cafiyo ma istaahilaan. Waan guuleysanaynaa anaga. Waan guuleysanaynaa. Ciil ayaa ahaa imaamada. Intaasoo sano xabsigayga ku jirtay. Maanta waa laga badbaadiyay xabsigayga. Oo silsiladda. Sidaan u weyn qofka badbaadiyay waa kuma yuu noqon karaa midaan yeelay maaha saldanadeeda ayaa gacmaha lala soo galay xabsi xabsigeyga qof ku jira ayaa laga badbaadiyey waa inaan gacanta ku soo dhigaa qofka cadowgeyga badbaadiyey waa kuma kalbataa ayaa badbaadiyey aabe madaxa ay xanuunahay kalbataa ayaan u baahanahay si kastay haataba waa inaan gacanta ku dhigaa ninkaas cadowgayga ayuu badbaadiyey sultaan kalbata ciidan badana soo wata anagaas nagu soo wajahan yahay kadaba
ninkii eego kale nooga daba macaamilaynaya ayaa na khiyaanay soomaa. walba cadowgayga gacan siiya waxaa igu balana in sidan oo kale qoorta aan ugu jaro aniga dhiiggayga si micno daraa in lagu daadiyo midaan yeelayo maaha cadowgaygana si raaxo leh kuma noolaanayo waa inaan dhacsadaa cadkayga ma yeelayo dagaal ayaan qaadaya
sagaal bil iyo sugeeda ayaad canugaaga caloosha ku haysatay, laakiinse markuu dhashay aniga ayaad xabsigayga gashay muddo 25 sano. Canugaaga waa kaa fogeeyey 25 sano kadib. Waxaad rajo ka leedahay canugaaga inuu kuu soo laabto misena ku badbaadiyo? سلطان يري مايا مايا حفظنا ذيك كان هويد يا هايستان ما بدا فيك انا حدر ان الدقال خاد لو ما باهنو ددك سويدا اي غانت كو دغين مسكح يا لو باهيا انا فكرنا لو باهيا ما هي الدقال و خو كين امل ديك الهويدا وي ديليان ور واحد دا سمينيست و انا فكرتا فكر كان او فكر سيدي اباها دو كلا باو بلي
isaga baabi iyo kuligooda dhammeeya ha hala dagaalamo etaa ka reebina maxaa kugu dhacay adiga war faamilkiina oo dhan boqortooyadan ayay u shaqayn jireen oo weliba ay daacad u ahaayeen adigana nin daacada oo boqortooyadan u shaqeeya ayaad ahayd bahubali adiga ayaa gacantaada ku dilay khayaano uu sameeyey darteed haddana waad u jeeddaa wiilkiisa ayaa weerar soo qaaday marka waa inaad dishaa oo xaqii boqortooyada ay kugu lahayd aad iska guddaa waa inaad ninkaas si dhaqsaa u dishaa oo daacadnimadii aan kugu iqiinay aad la soo baxdaa dhaqso orod u dhammee iya haa soo diri yuusan kaa badbaadin geesi ayaan kugu ogaa abaanduulaha boqortooyada waa adiga ninkaas dhaqsi dil u dhammee ayaan ku iray iya ee walaanba ogaa wejigaada dib khalooc imikii soo ekaa inaad khayr soo wadin horaad ii khayaanteen laakiin maanta aniga hadalkiina ma ku jiro waryaa wax walba inaan ii soo sameeyey aad waxaa igu tilmaamteen ay inaanii ahay khayaanadii hore waa dhammaatay ninkii wax walba xaqa u lahaya imaaday baahubaliine xaqiisa dab inaan kala agsugin kataba he dadkan horey aynoo khayaanin balse hadda kama yeelen inayna khiyaamaan nakeen way adiga debku waanad ii diyaarisaa warankaygana waa in la ii keenaa hooy dadkan waa inaad cad goosataa sababtoo ah ninkaaga ayay kaa dileen cunugaaga ayay kaa fogeeyeen marka inaad cafisa maahan dagaalkan qaybli wax banaad ka qaadataa ciidankaygu maxaad sugaysaan cadow ayaa weerar nagu soo ah marka intay weerar nagu soo qaadan waa inaad hortagnaa
igaarkii aan isaan colaadaydan dareemo wax masiibadan intiina soo gaarnin waxaa fiican inaad ka hortagtiin haddii masiibadan na soo gaarto annaga dhan waa burburaynaa waa dhimanaynaa ahay aw ciidankiina meeshaana dhan waa inaad dab ku shidaan ha la gubo dhaqsada si dhaqsa ha loo gubo soo socda waa iska keen dhicinaynaay soo socda miyaad xog ku qaadanaysaa dulli baa soo sagarya aniga waxaan kugu xisaabaya inaad dhimatay laakiin waad inooled 25 sano kadib ayaad igu soo laabatay haddana waxaad doonaysaa aniga inaad idisho misana saldanada inaad igala wareegto markaas haddii aan ku dili waayo maanta ayaad gacanteeda ku jirtaa waana ku diliya maiga basbaadeuude awood ayaad isbaday sooma aniga arrimahayga soo faragashatay yaa ikaa badbaadinayo jirkaaga waan qaawiyey awooddeeda hadda firi sidaan wadnaha gacmahayga aan ugala baxaya jabanes camalaan ku dhahno wadnahan kaa dhuuqa cidiyaan kugu dhigaa baahubaliiga weynaa ma iga badbaadin lacadaa iga badbaadayo thank you.
أسلمت هيدية حيث أردى يولد المسلسل هذا وأفكار هو ترجمان وحد دابن كتا كتبه ما دقا أنا يبقى أوكيك أنت ما عقرتين أنا قرأ عقرتين خمسة سيفت هذه بالكي هاي شدوان هاي قوم هاي قوم يقفوا يقفوا دب هاي شدوان وقتي كان وكلته ووقتي أنا كأن سوق جري أديكنا لشيء دب أيات كشيء ضي ما أنتني أديكنا لشيء هذا أيام تبقى بتسيء وأكثر أحسنها أني هديانا هم هندر باهو بلي سلطان مدنى أي دورتي أني جينا سلطان وحنكو أنكو جاري استوديو فامبوج ماذا حاضر إنه قرجدو قف كأني خالتي إيجلا أما شروع للجبية قف كاس قرتيس هوس مجيناي إخورت إنجريا هدو وادين شيء سد عدو أنا إلى شقيسان هديك لو حد وقتان قرتينا وين أنا عندهم بلنتاسنا واسدان وخالي أنا لقيها وأنا كبر दादा तो क्या महेंद्र बाहुबली के बाद उनके
बेटे महिष्मति के राजा बनेंगे? कहा पता, शिव के मन में क्या चल रहा है हम क्या जाने।